waa warbixinta sahanka daljir ee deegaanada ay dhawaan roobabka ka da'een xilli goorsheegtu tahay kowda duhurnimo ayaan dhanka galbeed uga baxnay magaalada gaalkacyo innagoo ujeedka safarkeennu ahaa soo ogaanshaha xaaladda dadka xoolo dhaqatada ah ee u soo hayaamay bursaalax iyo deegaanada ku hareereysan. safar 3 saacadood kadib waxaan gaarnay deegaanka xuuraan oo 10 kilomitir u jirta degmada bursaalax ee gobolka midow, halkaas oo ay reer guuraa badan ay degan yihiin. tahliil jaamac hurre waxa uu reerkan hadda xerada ariga loo owdaya ka keenay magaalo xeebeedka garacad. maanta xeradan hadda arkaysaan aan joogno waxaa laga keenay xoolahan garacad ay ka soo guureen. waa dadkii reer garacadka hore caduunkii dadka aada u soo dhoweyn jiray, maanta ayagii baa dana abaarhaysa oo dhinacaan bursaalax iyo ciid ka yimid. runtii reer bursaalax aad bay u mahadsanyihin, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. dadkan laakiin wax laga xilbeeli kara maaha, dadkii oo dhan bari ilaa beledweyne ilaa mudug meel kasta waa la iskaga yimid. rasuul garmaan ayl iyo nugaali meel kasta isool baa meesha maraysa, soomaaliya waa iskugu timid. si fiican baa loo soo dhaweeyay runtii, laakiin wax laga xilbeeli kara maa waa xoolo adag oo abaari haysato oo baabuurta iyo habaqanka iyo xoolaha baktiga iyo dadka dayacan inaba caadi maahan. dhanka kale maxamuud cabdi xuuraan oo ah gudoomiyaha deegaankan ayaa isna inooga waramay dadka soo gaaray iyo baahiyaha ay qabaan iyo dhinacan waqooyiga iyo deriska dadkii ahaa dhinacan beyre gaalkacyo ilaa xero jaalle ilaa xaggaas baa marka hore laloga soo guuray oo dhulkaas waa nur yaraa sidaas iyadoo ay tahay. laakiin isla nabdoonnahay, isla fiicannahay, wada degannahay, isla cunayno. yaa walaalaha iyagan soo gara barakacayo jiriiban towfiiq meelo kale oo hadda koonfurtaan oo bacaad weyne dadkeedii halkan iyo daarusalaam iyo maaa yimid adigu dadkaas deegaanas garowga nugaal waa timid adigu saas hadda weeye safaradan dheer oo hadda u daran intaan kale waa intii isla daaqdaaqi jidho awalba isku rogrogan jidhe safarada u weyn oo ama aan aragnay ama aan maqlay okaa mid waxaa hadda nala joogay xasan la yidhaahdo shale nala joogay wuxuu ka soo guuray buurihii garamaan buu ka soo guuray ma fahanta marka saas bulsho badan oo tiigaasha dheer ku timid oo walaalaha ayaa weeye dadka hadda culaabta u baahan biyaha waxaa weeye biyaha meelaha dariig leh way roon yihiin in si kale loo caawiyo maahe. laakiin hadda matal annaga meesha aan taaganahayo xagga iyo xaggaba laga degay kuwii xareedda xoogaag noo galana annaga iyo inta iyada hore isku soo guudhaan leefnay kuwaana koob naguma soo gaarin biyaha hadda u daran fuustooyinka haddaba kuwaaso waxaa weeye waa annaga laftigayaa biyo dhaamisa qof hadda asagii aan biyo dhaamisana qof walaalkiisa wuxuu taraa waa wuxuu yar oo iska yar waxa weyn ma tari karo biyaha weeye hadda asaasiga u daran ninbaa waxaa la yidhi laba fallaaro aaladaanu jirin warmasanka iyo salka keekuwaba salka aan dhiguyo marka qofku salka dhigo insha allah khayr bay iska noqonaysaayo dadku ilaahna waa leeyahay wax kastana waa yaayo bulshada iyadaa isku hoos nool. laakiin baahida hadda u daran oo xuuraan iyo inta nala aagi inta dariska ka jidha oo weliba jiqdaayo hadda dadku awalla biyola-aanta naqa hadda laysku haysto biyola-aantaasa looga carcararayo hadda waa fahmaysaano qofku meesha ceelka caalamiga leh buu aadaya. laakiin hadda iyadii baa laysugu yimid biyaha way xasaasi dadkan kasoo kala hayaamay deegaanada galgaduud, bariga fog ee mudug, nugaal, sool, bari iyo sanaag ayaa waxay inta badan deegaanka ku imaanayaan baabuurta waaweyn ee loo yaqaano candhameydlaha, iyadoo wadooyinka aad ku arkayso xoolo aad u badan oo wadooyinka daadsan maadaama baabuurta ay aad u raran yihiin. waxaana arrinkaas inay wax ka og yihiin weydiinay gudoomiyaha degmada bursaalax maxamed sulaybaan. waxaynu soo aragnay gaadiidkaas ay ku imaanayeen in xoolihii badankood dad waxaanu aragnay 50 neef ay ka dhinteen oo wadooyinka daadsan arrintaaba ka warhaysa? waan ka warhaynaayo dee inta ugu badan oo dadka hadda eriyooyinka wadooyinka leh kasoo cidgala waxay u baahan yihiin caawimaad. xerihii ma yaqaanaan, biyihii ma wataan, waa gaajaysan yihiin. marka dadka ay ugu soo horumaraan baa kasoo qaylo keenaya, marka waa la dejiyaa, qaarkood biyihii baa loo geeyaa, waa lagu hayaa iyagoo maarta ama adadka ka dhahayo social mediada dhan way ku jiraan. marka xoolo badan baa maarta ka dhintay dadka runtii, oo ayada laftigeeda waa barnaamij khatarteeda leh. dariiqyadii dhan waxaa dhooban qashi maaragtay waxaa dhooban baktigii xoolaha
حتى واحد عاد قيبه كم بده إن دتك قارك دعه قاركود قال كعيلجي جديد كاس مركا وأحنا كورها إنه شلتوه دار السلام إلى جنبري وعملها أي دتك تجيان رير كان أو كسوها يا مي قبل كنو قال أي كم بده inta aan marayne deegaanadan baahida ugu badan ee ay qabaan dadkani waa dhanka biyaha maxamed abdullahi maxamuud iyo saadam saciid oo aan kula kulanay deegaanka rigoomane ayaa iyaguna baaqan bulshada la wadaagay waxaan ku suganahay deegaanka rigoomane warbaahintii baan ugu timid marka xaggan waxaan ka gudbinayaa in loo wada istaago meel kasto muslimiintu joogto dadka abaareysan oo dhibaateysan in la caawiyo ilaahayna quraankiisa wuxuu ku leeyahay taawanu cala albirri wattaqwa saawiya uu leeyahay kan ku sugannahay waa deegaanka rigoomane waxaan ka soo tagnay degmada bursaalax annagoo kurgelena abaaraha iyo dadka soo guuray waxaan rabnaa inaan intii karaankeena aan dhalinyar ahaan aan ka qayb qaadano waxa wanaagsan sida dowladda Puntland oo kale gobolka mudug iyo wixii islaamiga iyo wixii jaaliyada dibadda jira inay ka qayb qaataan abaarahan baahsan ee dadka islaamka ku dhacay hadaba daawada iyo dhageyste maadaama dadkaasi baahida ugu badan ee ay qabaan ay tahay dhanka biyaha ayaan maamulka degmada waxaan hor dhignay gudoomiye waxaan soo marnay oo soo aragnay deegaanada dadka soo hayaaba ay degan yihiin barkadihii waa ay marnaayeen dadkii markay aynu weydinay waxa ay tabayaan waxay noo sheegeen in biyaha ay ugu daran tahay maxaad uga jawaab weydeen baahida biyaha ee dadka sida la socoto baahida biyaha biyuhu waa nolosha qofka bini'aadamka iyo noolaha oo dhan marka la yimaado biyihiisu waa firi qofka booyadu la imaanaya waa darsanaya meesha rabu la aadaya barkadihiisiiba ku shubanaya meelihiisiiba ku shubanaya laakiin arrinta isweydiinta la waxay tahay dadkii ma awoodaan inay biyaha qaataan dadkii ma haystaan meel ay biyaha ku shubtaan labada su'aaloodba waxay u baahan yihiin ma aragtay in wax la iska weydiiyo dadkii horta kow ma haystaan dadkii tan qofkii hadii la yiraahdo ceelkan biyo ka dhaansa oo qaado isaga awood uma leh booyadii biyaha qaadaysay inuu kristo oo biyihii ma aragtay la tago qaato oo meeshu rabay uu gaarsiiyo misana wuxuu ku suban lahaa ma haysto oo bacihii ma haysto waxaa laga yaabaa jirgaamo yaryar inay u yaalaan geedkan la yiraa tambuuga oo dadka xoolo dhaqatada biyaha ku shubtaan ma haystaan bicihii biyaha lagu shubanaya ma haystaan marka labada waxyaaloodba in laga caawiyo bay u baahan yihiin marka waa run dadkii waa oomanya bimatal halka haddii laba booyood ka shaqayso laba booyood intee qoysba biyo gaarsiin ka dhaa cabdinaas sheekh warbaahinta dalgir gaalkacyo.